السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتو وعن داوديال ميل وليبانك داونة سانا كنوسو دوادا براميشكا حولكا وراركا يونفرسل وحليادان وكلاعكا داوتان تيفيكا يونفرسل حارون تيسا مقالة لندن براميشكا اسبوعا وحو إذن كا إيمانيا مقالة لندن حالكا اسبوعي هوري ومقالة إسطنبول براميشكا أو إذن كا إيمانيا qodobada ku daban doontaan barnaamijka ayaa waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxaa kulamo kala duwan ugu socday madaxda dalka oo kaga hadlayeen amniga guud ee dalka gaar ahaan magaalada Muqdisho waxaana ugu dambeentii kulamadaasi laga soo saaray go'aamo dhowr ah oo wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya oo u akhriyay saxaafadda wasiirka cusub ee warfaafinta ee Soomaaliland magaalada Hargeysa shir jiraayid oo ku qabtay ayaa waxa wasiirka ka hadlay faragelinta oo sheegay wasiirka in deegaano ka tirsan bariga Soomaaliland ee ku heeso Puntland asagoo ugu baaqay in ciidamada Puntland ee ka baxaan ama ay kaga baxaan ciidamadooda deegaanadaasi wasiirka oo sheegay magaalada dhuusan mareeb ee gobolka Galgaduud oo maalmihii ugu dambeeyay halkaas dagaal oo ka jiray ayaa waxa la soo sheegay in xaaladda magaalada ay degan tahay ayadoo sidoo kale xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Galmudug ee ugu baaqeen in xaaladda magaaladaasi la xasiliyo dagaal xilligan loo baahneen in la huriyo qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa ku daawan doontaan oo ay ka marneen wararkii wixii saabnaa iyo Puntland iyo waliba Umar Maxamed Soomaali kulanti wanaagsan mar kale ku soo dhawaada barnaamijka xulka wararka universal oo aad ka daawataan xiliyadan oo kale aad ka daawataan TV-ga universal xaruntiisa magaalada London barnaamijka alaaba waxa ku soo qaadanaa wararkii wixii saabnaa ee isbuucaasi ka baxay TV-ga universal iyo waliba warbaahinta caalamka waxyaabihii ay qoreen magaalada Muqdisho aan ku bilaabay marka hore maalmihii ugu dambeeyay ayaa waxa ka socday magaalada Muqdisho gaar ahaan kulamo kala duwan ee ku lahaayeen madaxda dawladda federaalka ee Soomaaliya ee ugu hadlayeen xaaladda amniga guud ee dalka gaar ahaan amniga magaalada Muqdisho waxaana ugu dambeyntii halkaasii laga soo saaray go'aamo dhowr ah oo uu akhriyay saxaafadda wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya waxa la dejiyay qorshe dhameystiran oo lagu sugayo amniga iyo nabadgelyada guud ee dalka guud ahaan dalka gaar ahaan magaalada dalka ee Muqdisho inta liisyada ciidamada nabadgelyada ee booliska iyo nabad sugidda ee heer gobol fadhigooduna yahay gobolka Banaadir ay si toos ah ula shaqeeyaan maamulka gobolka Banaadir iyagoo ku hawlgelaya awaamiirta iyo tilmaamaha maamulku ku sugayo nabadgelyada iyo amniga magaalada dalka ee Muqdisho si loo fuliyo qorshaha nabadgelyada iyo xasilinta guud ee dalka guud ahaan dalka gaar ahaan magaalada dalka ee Muqdisho waxaa la mamnuucay in ciidan aan ka tirsanayn ciidanka loo qoondeeyay degmo kasta oo ka tirsan gobolka Banaadir aanay wax huba oo aan shaqo la og yahay ku jirin la dhexmari karin degmooyinka gobolka Banaadir in ciidamada ay wataan wasiirada xildhibaanada iyo madaxda kale ee dawladdu ay sitaan aqoonsi u gaar ah markasta oo ay socdaan in ciidamada iyo hubka ay leeyihiin shirkadaha amniga ee gaarka loo leeyahay ay iska diiwaan geliyaan wasaaradda amniga gudaha haddii ay wax dhaqdhaqaaqa samaynayaanna ku wargeliyaan maamulka degmada ay ka baxayaan iyo degmada ay tegayaan guud ahaan dalka waxaa reeban haysashada hub sharci darro ah oo aan ka diiwaan gashanayn wasaaradda amniga golaha wasiiradu waxay isla garteen in dib u dejin loo sameeyo barakacyaasha iyadoo lala kaashanayo hay'adaha caalamiga ah si ay uga qayb qaataan horumarka iyo nabadgelyada dalka baaq madaxweynaha iyo golaha wasiirada waxaa loogu baaqayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed inay taageeraan gacanna ka geystaan qorshaha dawladdu ku sugayso amniga iyo xasilinta dalka weli wararka magaalada Muqdisho ayaa ku gudajirnay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun dil toogasho ah ku xukuntay Xasan Xanafi Xaaji Cabdisalaan oo asaga lagu soo eedeeyay inuu la kulahaa dilalka wariyaasha Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa ku nool dalka
واسقو لقوا كلها عريمة حاسي وحنا سدوا كلا محكمة دا حكم دلتو شاه كريد حسن حنفي إذا أنا حلك سينا لقوسو بندقي حسن حنفي يولي باقري مدى دفاعيين وأكوان سيدي أولا عضي مركو خوريه وريه نعد عزيز إبراهيم أوكي ونسوكو بيا حكم محكمة دا كريدي حسن حنفي حاجي محكمة الدرجة الكوباد إعيد مدى قلب كسيدة أي حكم دلتو غشاء كوردي حسن حنفي حاجي عبد السلام كاسيوكو إذسنا إنو كدن بي دلال دورة أو وريا لوغو جيستي بقالة مقدشو سانادو إي حلية كالدوان أذيسنا همركي محكمة اللهور كاني وحا لغا دغيستي إذا مها الله هايستي آخر إلالين تا محكمة إعيد مدى أي كوسو أوكتي إن أوغلي دن بيدا لوغو سو أوغي قرينة الدودة يا أيا أذي مها قار كدفاع أي دودة أذي سنها لوغو سو أوغي حبنا مرقاتي الله أيا أذي مها قار لو هايستي حسن حنيفي كم مرقاتي فريي محكمة دا أيا أهيد ميت كدوان كيس كحسن حنيفي حاجي عبد السلام وحانا قوبتا قوبتو كأها لنعيه كالدوان أوي صحافة دا قايب كأهيد دقيسيقا محكمة دا دوت دهر كدي محكمة دا درجة دا كوباد عيدما دا قلب كسيدا أيا كودا واقضي إن حسن حنيفي حاجي عبد السلام لغو حكومي حكم دل توغو شاه واكن قدوميا محكمة دا درجة دا كوباد غاشا لده حسن على شوته أو كودا واقيا حكم كدل كتوغو شادا محكمة دا يكون ردي حسن حنيفي حاجي عبد السلام بسم الله وجهد حكم محكمة دي ما أنت أي تاريخ دو تحي سدح دا بيش سدح هاد لابكن لحيو طبعا محكمة دا درجة دا كواد عيدما دا قلب كيف سيدا وحي أفريستي دعوة عقابات كي لو هستي هذا سنة حسن حنفي حاجي عبد السلام سيدا إلا باتن جرأة إنا مريم سالم عمر كل شيء حمر كاس أو حفيز كهير إلى لنت إذا ماذا قلب كسيدا كسو إيدي إن أو كتر سنية هاي أورك على الشباب قارهان قيبتا قابل سن دلالك صحفيين تا أساقو دل أقستي مرحومين تا كلا مهد أحمد علمي علي إيمان شرماكي سعيد تهليل أحمد مختار محمد هرابي إيو شيخ نور محمد أبكي مركي أركتي محكمة دن بموجن تأه عددك لقد دوبي حسن حنفي حاجي عبد السلام أساقو هندلا يا صحفيين إيو دوكومينتي دا لقا قوي إيدي سنها مركي دقي ستي محكمة دو دي قرينة دا أو أهد إن إيدي سنها اللون حريستو لون إيغا سفالها دن بيغا فضو ديو لن تشغل يو عطسيغا إيدي سنها سيداس درتاد محكمة دا وحاو عداتي إن دن بيلي شباب قعنكو ديغلي حسن حنفي حاج عبد السلام ويهي دنبيلة قلي دنبيا دي لغو سوكال اوغي وحينا كو حكمتي دل توغا شاء عدي انكو قنع سنين حكم كمحكمة دا وحا افرا رعفان وبالله التوفيق مركا لغا سو توغا حكم كدل كا اي لغو ردي حسن حنفي وحا او اها شخصي حركة دا الشباب وقابل سنة warfaafinta waxana sanadkii tagay laga soo qabtay xadka Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan iyadoona intaas oo gacanta ugu jiray laamaha dambi baarista ee hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka wasiirka cusub ee warfaafinta ee Soomaaliland oo shir jiraayd ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa wuxuu ka hadlay arrimo dhowr ah gaar ahaan sidoo kale wasiirka ayaa wuxuu ka hadlay in Puntland oo maalmihii ugu dambeeyay ee faragelin ay ku hayso deegaanka kamid ah gaar ahaan deegaanada bariga Soomaaliland isagoona sidoo kale wasiirka ugu baaqay in ciidamada Puntland ee kala baxdo deegaanadaasi bariga Soomaaliland waxaan shirka jiraayid oo wasiirka warfaafinta cusub ee Soomaaliland oo ku qabtay magaalada Hargeysa oo arrimahaasi kaga hadlayay Jamhuuriyadda Soomaaliland waxay ka digaysaa faragelinta qaawan ee cadaawadu ku dheehantahay ee ay maamul goboleedka Puntland oo ka tirsan dalka aanu jaarka nahay ee Soomaaliya ay ka wadaan xuduudaha bari ee Soomaaliland iyadoo Puntland bilowday deegaameyn ay ka sameeyeenso tuulada buuro wadal oo ka tirsan gobolka Sool kana mid ah ciidda dhuleedka جمهوريه Soomaaliland Soomaaliland وها اي حق ولهدahay difaacida ciideeda iyo xuduudaheeda
دروف كستا او جيرتا فراها كمان لاابانايسو الى الانت مدح بناني ديده يا جيرتانكا دولاد سيدا درتيد waxay ugu baaqaysaa maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya inuu ciidda Soomaaliland si degdeg ah ugala baxo ciidamada iyo dayidka rayidka ah dadka rayidka ah ee lagu soo daldalayo tuulada Buurawada isla markaana ay dib u leeqaan hankooda ku saabsan mulkiga buqcad ka tirsan dulka jamhuuriyadda Soomaaliland jamhuuriyadda Soomaaliland oo ku caan baxday nabad ku wada noolaashaha dalalka gobolka waxa ay u cadeynaysaa ururada caalamiga ah ee sida qaramada midowday midowga Afrika jaamacada Carab iyo urur goboleedka igeed gardarrada qaawan ee Puntland Soomaaliya ku soo qaaday Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaana ay ku wargelinaysaa beesha caalamka in wixii dhibaato halka ka yimaada ay qaadi doonaan maamul goboleedka Puntland ee dalkaasi Soomaaliya weli waxaa nagala socotaan barnaamijka xulka wararka Universal ee magaalada London idinka imaanaya madaxweynaha wadanka Djibouti Ismaaciil Umar Geele oo booqasho ku joogay magaalada Doha ee wadanka Qatar ayaa wuxuu madaxweynaha sidoo kale halkaas la kulmay madaxda wadanka Qatar wuxuuna kala hadlay arrimo dhowr ah ee ka mid ah arrimaha wadanka Djibouti iyo waliba Soomaaliya madaxweynaha intoo ku sugnaa wadanka Djibouti madaxweynaha intoo ku sugnaa magaalada Doha ee wadankaasi Qatar ayaa sidoo kale wuxuu halkaasi kulamo kala duwan la yeeshay qurba joogta wadanka Djibouti ee ku nool wadanka Qatar iyo waliba sidoo kale ganacsatada u dhalatay wadankaasi Qatar sida maalgashi ugu sameyn lahaayeen wadanka Djibouti maanta waxaan soo dhamaatay booqasho rasmi ah oo ku yimid madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti Sayid Ismaaciil Umar Geele dalkiisii labaad Qatar run ahaantii wuxuu la kulmay soo dhaweyn wacan oo wanaagsan oo uu ka helay walaalkii boqorkan Qatar wadahadalladu si fiican bay u dhaceen oo qiimo iyo qayb badan mowduucaad badan oo labada dhinac qusaya ayaa laga hadlay oo ugu horeeyaan amniga badda ambase ammaanka badda cas iyo meesha aan ku naalo arrinta Yementa Soomaaliya geeska Afrika dhammaan madaxweynuhu aad iyo aad wuxuu amiirka ugala hadlay uu aad ugu adkeeyay inay aad iyo aad muhiim u tahay arrintii mataqaanaa ee Eritrea iyo Djibouti u dhaxaysa in hore loo dhameeyo khaas ahaan dadkii xidhnaa ee la'aa in hore loo soo celiyo amiirkuna wuxuu u sheegay inuu og yahay reer Djibouti inay aad iyo aad arrintaasi si fiican Qatar ula shaqeeyeen wax kasta oo loo baahnaa ay keeneen inuuna u gudbiyo dhanka kale laakiin dhanka kale uu kula kulmayo cagajiid badan inuu dadaali doono waqti dhowna wax ka keeni doono insha Allahu tacaala dhanka kale waxa uu la kulmay madaxweynuhu ganacsadayaasha amba ragga mataqaanaa shirkadaha leh loo yaqaan rijaal acmalka wax wanaagsan baa dhex maray waxaana lagu heshiiyeen waqti dhow insha allahu tacaala lajnad ambase la xulo mataqaanaa guddi labada dhan isku dhafa oo labada dhana oo si fiican ula shaqeeya oo Djiboutina insha allah waqti dheeran isku yimaada ta kale waxaa dhacday xalay soo dhaweyn wanaagsan oo jaaliyadii reer Djibouti ee degan Qatar ay u sameysay madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti ayna ku taageeraysay ayna la lahayd waan ku garab joognaa ay ka dalbanaysay inuu sii wado horumarka uu bilaabay marka run ahaantii haddii aan safiirkii Qatar Djibouti jooga waxaa noo dhammaatay booqasho aad iyo aad u wanaagsan oo si fiican u dhammaatay tusaysana yacni dowrka ay Djibouti ka ciyaarto mantiqada iyo siyaasadeeda arrimaha dibadda sida aad loo dhacsan yahay iyo sida madaxweynaheena jamhuuriyadda Djibouti looga qadariyo caalamka weli waxaa sidoo kale nagala socotaan barnaamijka xulka wararka Universal magaalada Garowe waxaa ku sugan wariyaheena Cumar Maxamed Soomane oo alaaba igala qayb qaata barnaamijka xulka wararka Universal Cumar marka hore ku soo dhawoow barnaamijka xulka wararka Universal isbuucan maxaa ku cusub budlan Cabdirashiid Maxamed Nuur Rashka waad maadsan tahay waa ku dhowahay barnaamijka xulka wararka Universal TV xarunta jaamacadda BSU ee magaalada Garowe waxaa toddobaadkii la soo dhaafay ka qabsoomay
كلنا يسوق بنقابيا قاركمي ذا اسم هذا لقنك وحجرتك علماء ودينك يقيبها بالشدة ريتك بنتلان وجدد كلن كان وحال لقوش يجئين وحامد لقوش وبنديج يي سعد الله اسم هذا بنتلان يوحجرتك أي كتك عند دجان هذا قبل كجردفو برج فوق بنتلان وحنا دجان هذا سلقوت الماما إني يهين دجان هذا جاروا جاء بنتلان كيالا وجدد علماء ذا وحجرتك اسم هذا يا سلادين تبنتلان أي كتك عند قبل كجردفو waxaa lagu sheegay inay hayd mid lagu kurgalay xaaladda nolosha dadka ku dhaqan deegaanada gobolkaasi Gardafu socdaal qaatay 772 km dhibaatooyinka burburka ka jira awgeed ayaa culimada Puntland ugu soo ragashay in deegaanadaasi ay ku tagaan waxana muddadii shirkani uu soconayay lagu soo bandhigay dhibaatooyinka loo marayo wadada burburka xoogan ee la doonayo inay gasho ee gobolka Gardafu ee Puntland waxana qayb ka mid ah culimada Puntland iyo golaha wasiirada dawladda ee ka qayb galay kulankan ay soo bandhigeen in si degdeg ah wax looga qabto dhibaatooyinka heysta shacabka ku dhaqan gobolka Gardafu oo kamida meelaha gaariwaaga ah ee Puntland ku dhaqan Islaan Ciise Islaan Maxamed Islaan Muuse oo kamida isimada Puntland isla markaana socdaalka ku tagay gobolka Gardafu ayaa shacabka Puntland culimada iyo hay'adaha jamciyadda qurmaha ka dhaxeysa ugu baaqay in si degdeg ah ay gacan uga geystaan sidii loo samayn bixin lahaa nolosha dadka ku go'doonsan gobolka Gardafu ee Puntland arintaas heer Puntland amar heer Soomaaliyeed khaasa heer Puntland oo magac kasta oo meeshiisa kam mudan yahay haday dawlad tahay haday ganacsato tahay haday siyaasiin tahay haday isma tahay haday dadweyne tahay haday rag tahay haday dumar tahay qof waliba oo meesha uu leeyahay ka qaadanaya haday hay'ad tahay haddana aan rajaynayo inay dawladdii iyo maamulkii dalka ka jiray ay dadka ku hoggaamiyaaniin meesha ah iyo wixii la mid ah in wax loo qabto aad baad u mahadsantihiin xaal iyo xaajaba allah inoo suubiyo wixii culays allah ina ka dulqaado allah inoo naxariisto noloshu waxba tarmaysa allah inoo naxariisto noloshu waxba tarmaysa allah inoo naxariisto noloshu waxba tarmaysa allah inoo naxariisto cusr kasta yusran allah inoo qabdo qof walba muraad ku leeyahay maxay dhin kula muqabil allah wadu cirkana madar waasac oo aan danab iyo daad iyo diilin lahayn allah ina ka siin ilaahi idinkis ilaahi saasaanu ka barin qodobadaasi ay ahaayeen waxyaabaha ugu waaweynaa Cabdirashiidow barnaamijka xulka wararka Universal TV oo todobaadkan aanu ka soo qaadanay deegaanada Puntland waa Umar Maxamed Soomane oo idin kala soo hadlayay istuuriyaha Universal TV ee magaalada Garoowe aan dib idin kugu celiyo Cabdirashiid Rashka oo ku sugan London si halkaas uu uga sii anbanqaado qaybaha kale ee xulka wararka Universal ayadoo maalmihii ugu dambeeyay magaalada Dhuusmareeb ee gobolka Galgaduud laga soo sheegay dagaal halkaas inay ka soo cusboonaadeen ayaa wariyaheena Maxamed Cabdulle Tuuxo wuxuu soo sheegay in magaalada xaaladeedu ay degan tahay balse waxa la soo sheegay dadkii ka barakacay halkaas ee xaaladda nolol xumo ay ku haysato halka ay u barakaceen ee deegaanada u dhaw magaalada waxa kan markii hore warbixin oo soo koobay wariyaheena Tuuxo حالات دگناشها یا لگد دریم یا مقاله دروس مره به حرم تقبل که گلگدود. حال که سوشل یا ایک دعای نیسکو دعای عیدان او ده حیی. عیدان کمامل که قبل داده حیی استی دو کلیتو. عیدان ما وهر کعی سرگال لغو مقاله لیبان محمود مدحوینه. هیش شعب کی کبر کعی دگال کی کدای مقاله دروس مره. ایا قارکود حالا داده گودین عنلو شاهی کوی ستا. دیگر ندی ایو قهن. مدام کدودا فریلواتن کیسا عیل سو دافی. ay shacabku awoodi waayeen inay guriyahooda ka soo baxaan iyagoo ka cabsi qaba waxyeelo ka soo gaadho dagaalkii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud maamulka gobolada dhexe ayaa ku eedeeyay dagaalkan inay soo abaabuleen dowlad goboleedka Galmudug iyadoo ay jiraan jawaab ay ka bixiyeen hadalkaasi mas'uuliyiinta dowlad goboleedka Galmudug eedeynta ay soo jeediyeen maamulka gobolada dhexe dhanka kale marka laga soo tago sheegashada maamulka gobolada dhexe ee ah inay si buuxda gacantooda ugu jirto guud ahaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud iyo qabashada sargaalkani hoggaaminayay xoogaga dagaalka la galay maamulka gobolada dhexe hadana ilaa iyo iminka ma jiraan warar kale oo madax bannaan oo arrimahaasi ka hadlaya liban madaxweyne oo ah sargaalkii dowladda Soomaaliya u qaabilsana amniga shirweynaha lagu soo dhisay maamulka Galmudug ayaa sanadkii hore ka soo goostay isaga oo wata tiro gaadiid dagaal ah degmada Cadaado ee ka tirsan gobolka Galgaduud waxaana uu waqtiga sheegay inuu ku soo biiray maamulka gobolada dhexe ugu dambeyn bilihii ugu dambeeyay waxa soo ifbaxayay khilaaf u dhexeeyay maamulka gobolada dhexe iyo sargaalka oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ka bilaabay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud iyadoona ugu dambeyntiina uu dagaal ka dhex qaraxay labada dhinac
إن كستو أي بلودين دبوسو لابا شادا مغالدو دو سمرهب شعبكي كبركعي هياشي مغالدو دو سمرهب حرون تقبل كي قلقدود وآه مغالد قديمي هيا بربوركي دولة دي دحي سوماليا وحي كدن بي وحا يهيد ميداي داشدين دقالو سوكي يكوو سياسي ديسان وحانا مغالدو أي تهي إمنكا ميدا النسيبو لحين هرمرهد كيجرا مغالو ينكا كلاي دالك سوماليا danka kalena arimahaasi digaalada kasoo cusboonaaday magaalada dhuusamareeba ee gobolka galgaduud ayaa waxa cambaareeyay qaar ka mid ah xilwaano ka tirsan maamulka galmudugga oo ayaga ku tilmaamay in xilligan loo baahneen in deegaanadaasi laga horiyo dagaalka waxayna sheegeen in nabada sidii halkaasi lagu soo dabaal lahaa ay ka shaqeeyaan bulshada ku nool deegaankaasi waliba guud ahaan gobolada dhexe ee Soomaaliya waxa la yaab leh in ciidamadii loo diray هذا عالمي قاعد. إن دبل لوسو اللي أيوة هذا ويدات كي يدي علاش يبيها أي هايستان. إن دو سمرهبل سو ورسيو. أدبان وحنا هاي. وأكتع سينا إن أنت لما تي إلهي هون حريستو. أنت دعوة أنت إلهي هون ليو هو عافيو. حنا عدا تي دولد ومرحونا كي عد كريم وهو جامي وما دجارهان. إن يكل حتى طريق عصا سجع هو دبل شيء سين. وقول له حتى دجال يقص إن هذه وحي الأنجيل عيا ماشاس ده كثر يدو سمرهب واللي ده أهل السنة والجماعة وضد لي قانون وما ده سمره أكتها أما ما ده قوله أني أكتها ليك إيه كسمره إن نبض نقطة ماشاء قال كشر دو سمرهب كان عاي وحكيش ضي حبنا كم ده دول دقل مدو اللي بعنا فدرال كا أود شيء دجان كا أيها كش ضي العكو بحية أبابولي بيلا سكوت درو أنت قال هالك هكذا بعو وحنا نقول باقي الحوينا دقل مدو الحوينا waxaan ugu baaqayaa meel kasta oo tagay wuxuu yiraahdaa wada hadal ayaa waxa noo socda arsuna wal jamaa ayaa anaga wada hadal ayaa noo socda waxaan rabaa inaan umada Soomaalidu cadeeyo umada galmudug meel kasta joogto cadeeyo madaxweynahaygu arintaas been buu ka sheegay wax wada hadal u socda lama arko ama qof ha wado ama laba ha wado ama koox ha wado wax wada hadal oo u socda ma jiraan waxaan noo cadaatay in xukuumadda uu hoggaamiyo madaxweyne Cabdikariin loo doortay dhameystirka dib u heshiisiinta waxay goobo badan iyo shirar badan oo ay ku qabteen deegaanada galmudug ama dadka galmudug kasoo jeeda ay u sheegeen in dib u heshiisiinta u dhaxeysa ahlu sunna oo qayb ka mid ah deegaanada galmudug ka talisa iyo xukuumadda galmudug in heshiiskaas uu meel fiican maray dana soo dhameystiri doono laakiin waxaan noo cadaatay markii dhismo reeb dagaal ka dhacay إن هشيس كاس وسمح وحبك هجرين بلاوتنا حالة كولادات قضب كاسي أي أود بي برامش كعول كورك يونفرسل أو كداوني سان تي فيغا يونفرسل حرون تيساه مجال لندن برامش كاو حالين سعسيني لانيقو عبد الرشيد محمد عبد الرشكا عبد الحكيم الفقر فرسميي سيدو كلا عبد المدير برامج قصو صار وحاو ما هذا علني انت برامج كغلا قيب قاتي عمر محمد صومري يا اصحابتك انا جاي ولي با اصحابتك لا شقيسه وحا اذا كنت جاي سوماليه نوات